waxaa laga yaabaa qaarkood inay daciifaan nafaqala'aan darteed. Waxay ku qasban yihiin dhammaantood inay foof tagaan, iyagu cunto ka dhex raadinaya duurka iyo cawska dhaadheer ee halkani. Kawlo, cawska dheeri waxa uu yahay kaymo qara adag, taasoo khatarta gees kasta ka imanaysa aan la iska arkayn. Dhammaan qoysku way ka foof tageen halkani, balse carrabka dheer ee milqsanaya waa urinaya dhammaantoodna waa u dabagalaya. Waxay haatan uga soo fogaadeen godkoodii aad. Tanina waa khatarta soo waajihi karta kolku yar yahay qoysku. Waxay ku qasbiyeen mar kasta inay qaar ka mid ilaaliyaan. Waxay goobtoodan yar soo jiidatay shurunshuurka cusub, kuwaasoo halkani cunto u soo biday. Waxaa dhulkooda soo galay qaar cusub, kuwaasoo doonaya dhul ballaaran oo ay ka ugaarsan karaan. Middani waa dagaal oo kaliya qoysku xataa waxa lumin karaan dhulkooda. Dagaalku miyuu shaqayn doonaa? Dibna uga celin doonaa cadaawaha soo weeraray? Waxay dib ugu noqdeen cuntadooda, balse kawla walaalkii maya. Mar kale waxa uu taagan yahay ilaalinta, balse gees walba ma ilaalin karo hal mar. Kawlow! Walaalkiis. Mid walaal ahaa, mid macallin ahaa, mid barbaariye ahaa, maanta waa u galbado.
waxaa uu quudinayaa dhalihiisa maarshaalku isagoo xarbi kula jira nolosha. Mid nafahooda badbaadin jiray, mid dugsi u ahaa, mid geesi ahaa, mid barbaariye ahaa, mid walaalkood ahaa, midkaasi waa midkay la tagtay. Kowlo waxay ku noqotay masiibo. Kowlo weli waa inuu dhammaystaa tababarkiisa, balse ma haysto waqti ku filan. Waa dabayaaqada xagaaga. Heerkulku waxa uu gaaray 160 digrii, waana kulayl saa'ida. Waa uu qoday, balse ma laha wax lagala baxo oo cuntaa. Xataa baryada waa lagu qadaya. Xataa hooyadu ma aha mid jeexjeexaysa. Ha ka yaabin, middani waa xaqiiqada nolosha niyadjab kale ee ka jirta saxraha Kalahari. Waxa uu jiraa 12 toddobaad, xoogaa khibradana waxa uu ka dhaxlay walaalkii, balse intaas ma ku filan doontaa. Xataa dabayluhu way labanlaamaya. Waa waqti adag, midkaasoo macaluushu bilaabantay, cuntana lagaba waayey geyiga, dabayshuna isqabsatay. Waxay waajahayaan macaluul aad u ba'an. Marka ay noqoto halkan iyo biyaha gabaabsiga, kuwa murqyada waaweyn leh xoogga badan ayaa halkani fuuqsaday. Waa iyaga cidda qaadanaysa nolosha inta ugu dambaysa. Dhibic kasta oo biyaha halkani waxay galaysaa hirdan. Middani waa mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee soo mara Kalahari. Waxay luminaysaa noloshu dheelitirka abaaraha iyo xaalufka halkanina waa qaar saa'iday. Qaar soo galeetiya oo cusub oo shurunshuura ayaa xuduudda taagan. Balse Kowlo qoyskiisu way ka ladan yihiin kuwan marka la garab dhigo xoogaa tamaran way haystaan weli. و
waxaa masaafo dheer iyo buuro dabada ka soo milqsanaya gudgudo roob. Balse ma jirto cid ka warqabta jihada iyo halka uu ka da'ayo. Waxayse soo qabsaday heegada iyo fadciiraalaha taasoo ka imanaysa gees walba, waxaana muuqata abaarti ka lahaari inay haatan laga adkaanayo. Dilaaca iyo onkodka ayaa cabsi galiya dhammaan makhluuqaadka jooga dhulka. Kowlo waligii ma arag waxaan oo kale maanta ka hor. Jiha walba waxaa ka muuqda daruuraha quruxda badan leh iyo fadadka roobka.